كل ونكسن ميل البعض جوكتان هل كان هو الدنيا 24 كسر وهذا برنامج كلاتو عن كويجينو ورا الحريرة عالم كي إثيوبيا قلب كان وحن سجوني أو كويجينا ما كسر قاضنا هنا أرين الحريرتا ودن كي إثيوبيا لكن أنا يدنا كي إجدونو ميل كلاتو أدينا عالم كا سيد الله وذا سقطان سنة عصوب أيا لجلي سنة كا عصوب لجلي dunidu waxa ay sanad kasta sameysaa ama ay sameeyneysaa ee waxyaabo jaribooyin ah oo ay ku ogaanayso waxaabihi u qabsomay ama halka ay marayaan ama sida ay xaaladu u tahay iyo wax la mid ah tusaale ahaan waxyaabaha sanadkan oo kale la soo saaro waxa kamida awooda wadamadu ay leeyihiin waxa jira sida la wado ogsoon yahay bog caanaha ama website caanaha oo sanad walba soo saara daraasada la xiriirta awoodaha kala duwan ee wadamada kaasi oo la yiraahdo Global Free Power. Global Free Power inta badan waxa uu ka faaloodaa awooda wadamadu ay leeyihiin iyo sida ay u kala awood badan yihiin sanadkii tagay sanadkan maxaa ku soo kordhay wadankaas dhinaca awoodiisa ciidanka midda hubka ee dhinacyo kala duwan ayay inta badan ay ka fiiriyaan oo ay ka qiimeeyaan marka waxaan soo qaadanaynaa wadanka Ethiopia sababtaan u soo qaadanayna waxay tahay labadii sano ee la soo dhaafay Ethiopia dagaal ayay ku jirtay waxaan eegayna marka labada sano ee ay dagaalka ku jirtay iyo sida Ethiopia xaaladeedu ay isu bedeshay sanadkan hadaan ku jiray kii ku horeeyay waxaabihi ay soo saartay kambanigan ama website-kan Global Free Online and Power ay soo saareen tusaale ahaan wadanka Ethiopia xilligii sanadkii hadda kan aan ku jiray ka horeeyay marka la fiiriyo dunida waxay kaga jireen wadanka lixdanaad waxay ahaayeen wadanka kaalinta lixdanaad dhinaca awoodda kala sarreysiinta dunida oo dhan ayay kaga jireen way ka sii gudbeen Afrika marka aan fiirino kaalinta toddobaad ayay kaga jireen adigu marka maxaad isleedahay wadan laba sano oo dagaal ku jiray awoodiisii may korodhay mise way yaraatay muddadaas sanadka ahayd ama labada sano ahayd maxaa iska bedelay xagee xaalkiisu marayaa sidee buu noqday waxaa laga yaabaa inaad si degdeg ah kugu soo degdegto oo u aaminto inuu isbeddel ku yimid waa xaqiiqda laakiin isbeddelka adina yidaada iyo maskaxdaada ku soo degayay waxa laga yaabaa inuu noqdo mid muujinaya Ethiopia awoodeed inay hoos u dhacdo oo maadaama ay dagaal gashay kumanaan kun ay dhinteen kumanaan kun ay dhaawacmeen hubka noocyadiisa kala duwan la soo adeegsaday cuna qabateen reer galbeed ku saareen Ethiopia xaaladeeduna ay adkaatay haddii sanadkii hore hawshu ay awoodda Ethiopia lixdan caalamka kaga jirtay Afrikana toddobaatan kaga jirtay sanadkan waa isbeddeshay Ethiopia oo awood ayaa u korodhay ma ayna awoodi ka dhicin tusaale ahaan marka aan fiirino 49 ayay hadda kaga jiraan caalamka oo dhan markii la fiiriyo meeqa ayaa soo korortay lixdan bay kaga jireen haddana 49 ayay kaga jiraan 49 lixdan adigu 49 ka jar inta ay sare u soo kaceen waa dareemi kartaa adigu hoos noogu soo qor oo dhinaca fariimaha la iskula wadaaga noogu sheeg inta Ethiopia ay jartay ama xawaaraha ay sare u soo kacday lixdan unbaa waxaad ka jaraysaa hadda lixdan bay kaga jirtay sanad ka hor sanadkana waxay kaga jirtaa 49 adiga ayaan ka rabnaa tirada halkaasi ka soo baxaysa aan ka soo gudubnay 2023 waddanka Ethiopia markii la fiiriyo qaarada Afrika tii hore waxaan sheegnay inuu 7 kaga jiray sanadkan qaarada Afrika 5 ayuu ka galay halka iyadana waad u jeedaa inta is dhintay hoos noogu reeb adigu waddankii dagaalka galay ee hola cabaaruuda dhex fariistay ee ciidankiisu isku xaqmeen iyaga oo siyaabo kala duwan isu laynaya ee hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday halkaas ayuu marayaa sare ayuuna u kacay wadamada qaarada 5 wadan ayaa ka sarreysa caalamkana kaalinta 49 ayuu ka soo galay afrikana sanadkii hore 6 buu ka galay caalamka haddana 49 afrika sanadkii hore 7 ayuu ka galay maantana wuxuu kaga jiraa 5 buu kaga jiraa aad buu marka
adiguba qiyaastaada iyo dareenkaaga iyo sida aad u aragto noo soo sheego hoos nagula wadaag inta waxa dheer wadanka Ethiopia hadda maadaama culadii laga baxay oo adduunku isbedelay oo heshiisiyey galeen ciidan badan ka dhintay kuwa badan ka dhaawacmeen kuwa badan ka saqajaanoobeen markaan idin leenahay waa ciidankii qaranka ahaa ee Ethiopia inay wada difaacaan loogu talagalay oo dagaaladii ku kala firxado qabiiladoodii iyo maamuladooda gooni intay u kala raaceen Soomaali moogiye ummadaha kale oo xalbo lagu arkay Soomaalidu iyadu waa iska daacad mar walba laakiin deegaanka amhaarad oo kale to deegaanka Tigray oo kale to isagu haba sheegin iyo deegaano badan oo kale to rag military ahaa oo qaranka loo tababaray ayaa markuu adkaysan waayay waxa reerahoodii ku dhacaya uu military ka retire garaystay uu iska goostay uu noqday nin qabiil oo maamulkiisa difaacanay intaas oo dhan iyaga oo ogsoon ayaa waxay hadda sameynayaan oo dadaal badan ay ugu jirtaa dawladdu gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamadu in sara loo qaado ciidamada waddanka Ethiopia oo dib u dhis lagu sameeyo dib u dejin niyadeed lagu sameeyo hubkooda iyo tababarkooda iyo dhankastana wixii ay ku kordhin karaan ay ku kordhiyaan waa sida uu qorshahoodu yahay danta ay kale yihiin waa inay caqabaadkii labadii sano la soo dhaafay ciidanka ku dhacay ay soo kabaan dhibaatadaas iyada ahna meesha laga saaro oo ay ka bogsadaan oo ay ka baxaan taliyaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia Burhanu Julla tababar ayuu soo xiray ciidamo aad u tiro badan ciidamadani laba qolo ayay u badnaayeen waliba hal qolo ayay u sii badnaayeen waa ciidamada dhinaca cirka iyo ciidamada kamandooska loo yaqaano oo dee hawl kasta iyagu ku fiican oo ciidan tababar heer sare qaba ama tababar kood special u yahay ama tababar sare u yahay labadaas ciidan ayaa dhismo xoog badan lagu sameynayaa hadda tababarro ayaa qaar kamid ah loo soo gabagabeeyay maalmihii aan ka soo gudubnay gaar ahaan ciidanka kamandooska isla halka tababarka lagu soo gabagabeeyay Burhanu Julla waxa uu ka sheegay in ay sameynayaan dib u dhis ciidan oo aad u xoog badan si gaar ah ciidamada kamandooska iyo kuwa cirka inay xoojinayaan waxa uu sheegay sababta laga leeyahay inay tahay Ethiopia inay ku ilaaliso madax banaanideeda xurriyadeeda iyo sidoo kale to in cadawgeeda ay iska difaacdo oo ay noqoto waddan adag oo bir ah oo aan loo soo dhawaan karin sidaas ayaanu ciidamada u sameynaynaa bay leeyahay waxa kale to sababta ciidamada tababaradan hadda faraha badan loo sameynayo ay tahay laba sababood number 1 Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxa uu ku dadaalayaa ciidanka Ethiopia ka jiray maadaama uu ahaa ciidan hanaan military oo TPLF kaligood ay hoggaaminayeen oo adag oo EPRDF uu ku socday caqliyadeeda iyo siyaasadeeda in uu helo ciidan ka duwan oo Ethiopia dhex u noqon kara markaan ku leenahay ama aan leenahay number 1 waxa inay daacad u yihiin Abiy Ahmed iyo xisbigiisa waana dunida wax ka jira inuu madaxweyne walba isku dayo in ciidamada uu daacadisa uga dhigto inkasta oo ciidanka weyn lama bedeli karo qorshihiisa iyo nidaamkiisa laakiin ciidamo adi daacad ku ah ayaa inta badan laga dhex sameeyaa waxaa kale oo meesha ku jirta iyadana ciidankan hanaankan cusub ee hadda la sameeyay waxaa dhacday waqtigii dagaaladu hadda socdeen isbuuc gudihii 100,000 oo askari baa la tababaray isbuuca kale 100,000 oo askari baa la tababaray dawladdu ciidan aad u fara badan oo tababar badan qabin oo isku diyaarsanayn oo dagaalkan uga gol lahayd ayaa xariyaha ka buuxisay dagaalkiina ay ku daad gureysay wixii soo haray ayaa la rabaa in la kala hufo oo ay tababar toosan oo nidaamsan oo kii ciidanka Ethiopia uu lahaayay lagu yaqiinay ee gabagabadii iyo galabgalabkii intii laga saaro in iyagana la habeeyo waa qorshe kale iyadana dawladdu ay ku dadaalayso intaasba waxaad ka garanaysaa isku day iyo dadaal dawladda uma yar intaas waxaa sii dheer in ay siyaasadda isku hayaan xisbiya mucaarada ayna doonayaan inay siyaasadda daacad loo noqdo oo ay iyagu helaan dad badan oo daacad u ah siyaasad ahaan iyaga marka la fiiriyo waa sababta xilligan keentay isbedelkaas uu taliye Burhanu Julla sheegay uu leeyahay dib u dhis ayaan ciidamadeena ku sameynaynaa horumarin ayaan ciidamadeena ku sameynaynaa caqabaadkii ina haystay si aan uga baxno waa inaan ciidankeena dhisnaa
وأنا نسهر مرينا إثيوبيا عدويد وسوء صنوع صوص قجامين وأنا نيجادنا سمعنا ده كدر سو ودن كإثيوبيا وأيضاً حالة دي سمت دجنو أو حجرة ملايشيات فربضاً وجودها كعبورمي أو هنانكي اللي يسهر جذابي أحمد إيو إلى الدولة دي هري إيو وح أنتو أبورمي أو رأ أبورمي نيمال بولا حق دير بعنا أم حارة وضطة جب هذا هو يسون عيد كامر قادنين قول حتى ما ممكن ديجان كودا كامر قادنين إنك صيدت كقار كودا سياسة دينين ده يدهن الكعبة سهوس كحرير سنة ويسوقيه وحكلته جرا أرامو أو يدا نصيدا سكرته جب هذا يجرين شيء جيّن أو دجال ما يعني حقوق الديان كورمذا، لكن ما أنت مركّل حكم كي يجو قبضان أو نن يجا كسوجي الديان كوضع أو قبيلة وحكم كي لو رجول رجل وزراء أو حبيس كبدلن، بلا أنت كفى إذا يستر مشغول كي دولة وقوي كوهيد قل بدن قبضاي أو أسكر بدن قرطاي أو عقبات بدن ديان كورمذا كوهيد، كوا كلاتون إلى أيها الذهيب تود الجرين إنه ضد كاسك حسوق أجر وحيابها سيردن وحاء سيدر إن دولتها نايسكوها ينبيع حرينك وبيغ النيل إيا وحلا ميدا إيادا نوحل بود عكرا مركا دولت إثيوبيا حدا واحد موداين إسقاضتي أو إيادي إسكو سور دواتي أو شيسيادا إيا وحن أين دون إيان إنا السمايان قان عند ذات إيو مد عالم إنتبا سببت واحد تاي هادية أيسان لا إيمانين قرشيال داد كوادن كإثيوبيا لغو قان عنكرو سياسة هوغان كيدو وايسكا علوسي هايو إثيوبيانا وملايين عن دقامك لدوان له أو ديمك لدوان له أو حاوي مسلمين بوادن كعو بادنادين لكن هادر أدوك لدوية أو قلوبا قلوبا هذا أما كدينها نقطة أما كدينها نقطان إليهن أنقع السداسة أو قليها قاركود إليهن عيدان أنقع بسكالة دادك كالاتور داني واكوح إيو حياب الله ميد إنتا صوردان سببه aya keenay Itoobiya horumarka dhinaca ciidanka oo burhaan u jilay ku dhawaaqay iyo sidoo kale to tusaalaha ugu muhiimsan ee halkan ka rabnay waxa uu ahaa in wadanka dagaalka galay ee jabay ee lagu hoogay ee lagu baayay la isku jabay inay awood u korodhay oo san leecin in aan iyadana hoga tusaaleyno bulshada bariga Afrika ku nool iyo umada Soomaaliyeed ba aan intaas وسو قد بنون وشاقنا صاحب هذا هل كان كحران هذا دوما هاد سنتين وإذا كما هاد علنين مرلبا سيدا هل كان ولسا عطان هوس أيادو حي عركتئة إيو موضوعي هذا جعلان لهيدين إلا قهد الله انتبه نقول هو ذاي كرتان هاد بعد ما هاد سنتين